waa mahadsantihiin dhammaantiin soo dhawaada habeen wanaagsan niisyo qurux badan baa maanta jiray niisyada waxa ugu waaweynaa el salvador waxay ku dartay 12 kale oo bitcoin ah bishii april taasoo ka dhigtay guud ahaan hantida ay haysato 6,161 BTC oo qiimaheedu yahay 548 milyan oo dollar isagoo weli raacaya shuruudaha IMF hay'adda lacagta adduunka horena lacag bay ka qaateen IMF waxaana gashay BTC marka el salvador si fiican bay wax u urursanaysaa sidoo kale wararka waxa ugu waaweynaa sida uu sheegay CoinGecko dowladaha adduunka ayaa haysta in ka badan 4,463 kun oo BTC ilaa April 2025 iyadoo Maraykanku yahay hayaha ugu weyn ee leh 198 kun iyo 12 BTC la soco oo BTC-da mu iibsan wax lacagna kamay gelin laakiin inta badan waxa ka ururiyey BTC-yada maxay toraa lacagaha sharci darrada ama kuwa wax lagu dhaqaamo maxay toraa meelaha qaldan sida dark web iyo waxyaalaha lagu qabto ayuu urursadaa laakiin wax lacag weli uu ku bixiyey ma jirto wararka kale waxa ugu muhiimsanaa farqiga u dhexeeya BlackRock IBIT iyo MicroStrategy ayaa hoos ugu dhacay keliya 20 kun oo BTC IBIT BlackRock waxay haysataa 577,869 BTC hadda halka MSTR MicroStrategy ay haysato 553,550 marka meelahaas wax yar bay kala sarreeyaan tartanka ururinta bitcoin ayaa noqday mid aad u adkaanaya marka kasii dambeysa labada shirkadoodna waa labada shirkadood ee ugu badan wararka kale maanta waxa ugu muhiimsanaa sharciga bitcoin receive ee labaad ee Arizona SB 1373 loo yaqaan ama faylka ku diiwaangashan ayaa ka gudbay codbixintii ugu dambeysay labada sharci ee ay ku jiraan kan hore waxaa hadda uu gudbi doonaa gudoomiyaha Keita gabadha la yiraahdo si uu ansixiso ogolaanshaha kama dambaysta ah gobolkaas wuxuu noqonayaa gobolka ugu horeeya Arizona maxay toli BTC ka dhigtaa Keita goboleed Keita qaran maaha oo Keita goboleed oo gobol weyn oo Maraykanka ka mid weeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Canada Mark Carney ayaa hogaamiyey xisbiga Liberalka guulna ka gaadhay doorashadii shalay ka dhacday 2025 ee Canada MetaMask ayaa iskaashi la sameysay Covid Secure iyo BanX si ay u soo saarto kaarka crypto ee iskaydsiga leh ee ay taageerto Mastercard taasoo ogolaanaysa isticmaalayaasha inay si toos ah ugu bixiyaan crypto sidoo kale wararka waxa ugu waaweynaa oo aan arkayay FTX ayaa dacwad sharci ah ka gudbisay shirkadda NFT-da Stars la yaqaano Limited sidoo kale waxay ku eedeysay inaanay saamigii ay ku lahayd maxay toray FTX aanay ka siin qaybteeda sidoo kale wararka waxa ugu muhiimsanaa daraasadii ugu dambeysay ee jaamacadda Cambridge ayaa muujinaysa in isticmaalka tamarta waarta ee loo yaqaano sustainable energy ee lagu isticmaalo bitcoin miningka uu gaadhay 2.4 boqolkiiba kor maxay tole markii hore waxay ahayd 7.6 boqolkiiba sanadkii 2023 marka gudahooda xaddiga intaa leeg ay ka waxay mining